بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان هنبليو يدعو كؤادن بشان بركيسان اي رمضان عن اوديريا الامان دادك الصوماليات ايوه ومادة مسلمين تاه بشان صنقاتك وميد كميد اه تيرارك اسلامك وكسون تن عبادادة توبادة اسعافين تا صدقادة تاكولين تا دادك دان تير ايوه اسكو نحريس الشادة لحدينا oo kamid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhawaado Alle. Walaalayaal, sida aad la socotaan, dalkeena waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guura ah gudaha dalkeena iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed, waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscaafinta inagoo Alle ka baryayna inuu dalkeenna iyo dadkeenaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakeysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garbistaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortaga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay na farayaan. Hay-adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle ha inaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakeysan, qalbigeenna ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeenna mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان رمضان كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان شعبك الصوماليات مهل والبقي الجوغان يقود أهان ومضى مسلمين تأه وحن إنكوهم بليين يا بلشضة بشا بركيسان إيه رمضان. وحان إذن الله يهي رمضان كريم كل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى هنقول دركوا هلا خيرك يا بركة بشان بركة سن رمضان. سيدا الدين تينا شيء بشا رمضان وبشي نحريستا وبشي دمبي دافكا وبشي نهارت الاسكحريني ولا ليال. سيدا أتكور هيسان رمضان كاني وحقو كسو آذيا يدو إيدالك كجيران ظروف أدق أو أي وجه الرئيسه أبارت بحسن إسامي سي ملايين قفاد الصومالية وجهين بيلاان يبرلاان كمان كنا أكبر كعين دجان دودي أبارتاس درتت سيدوك لو حاجرة ضد نير أو ولا لهن أو أي دبكته إن أي هلان نور المال ميت كده سيدا درتت وحن شعبك الصومالية meel kasto ay joogan ka codsanaya in aad isku naxariisataan is caawintaan oo si gaar ah loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah ee taagta daran saboolka ah agoonta ah barakacayaasha iyo dadku abaartu aafaysay. Haddaba hay-adaha amniga waxaan ku boorinayaa in ay sii laba jubaaraan hawshooda si loo xaqiijiyo ammaanka dalka guud ahaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cibaadaysanaya, si gaar ahna amniga caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada dalka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo nabadgelyada. Waxaan Alle weyn ka baryayaa in uu nabad noogu dhammeeyo bishan Rabadaan ee barakeysan, abaartana noogu beddelo aaran, in eebo nagu daro kuwa bishan barakeysan loo naxariisto, dembigana loo dhaafo, nartana laga xoreeyo. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, kullu caam wa antum bikhayr.